wafdigani ka socday hay'adaha kala duwan ee sida bankiga caalamka hay'adda horumarinta beeraha iyo mashruuca horumarinta bulshada xoolo dhaqatada ee BCDB ee heer federaal oo uu kurgalayay hawlaha horumarinta ee uu deegaanka ka qabto mashruuca horumarinta bulshada xoolo dhaqatada ee BCDB da iyo waliba sida uu mashruucan ugu diyaar garoobay bilaabista wajiga saddexaad ee mashruucan ayaa waxaa wafdigani kulan la qaatay mas'uuliyiin heer deegaan oo ka mid yahay madaxweyne ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Mowlid Hayr wasiirada iyo ku xigeenada qaar ka mid ah xafiisada heer deegaan taasi oo kulankan lagaga hadlayay sidii loo gudageli lahaa wajiga saddexaad ee mashruucan horumarinta bulshada xoolo dhaqatada ee BCDB iyo waliba waxyaabaha ay ku soo indhaindheeyeen wafdiga goobaha ay ku mareen booqashadooda waxaana furitaankii kulankanna ka hadlay madaxweyne ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aan wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Mowlid Hayr oo halkaasii wafdigani warbixin kooban ka siiyay xaaladda deegaanka iyo waliba heerka ay waqtigani marayaan adeegyada kala duwan ee sida waxbarashada caafimaadka biyaha iyo beeraha waxaana halkaasii gabagabadii kulankan warbixin naga siiyay maareeyaha mashruuca horumarinta bulshada xoolo dhaqatada ee BCDB da Dr. ujeedada marka wafdigaasi ay u socdeen wuxuu ahaa maadaama ay yihiin hay'adihii maalgelinaya mashruucan inay ogaadaan diyaar garowgiisu meesha uu marayo iyo waxyaalihii la hadda qabsoomay waxay booqasho ku tageen laba degmo deegaankeena ka mid ah degmada Erer oo ka mid ah gobolka City oo ahay degmo ka mid ah kuwii mashruuc ka sii shaqeyn jiray wajigii labaad degmada Gursmo ah degmooyinka hadda mashruuc laga bilaabi doono jaamacadda Jigjiga oo iyaduna qaybta daraasaadka مشروع السمين دون طلباتنا يلا بدقمو يو معدك عن بارسة حوالها يبيرها أو اسنا السمين دون كوبي يتوان دقمو إن مركا مرتدو آد بيكل يوغو فرحان وحي أركين إن دولة دقانق الصومالي دو أي ديارتاي إن مشروع سير قلو هاولي لقبتاي بي أركين مركا يغو مركا كوقن عسان إن ديار قروغين ويهكي لو بهنا أي إنك عم بحين mashruucan horumarinta bulshada xoolo dhaqatada ee BCDB oo kaal gala qaar ka mid ah degmooyinka deegaanka ayaa waxa uu mashruuc waqtigan diyaar garow ugu jira bilaabista wajiga saddexaad ee mashruucani